waa dhuxul meelihii lagu shiday waad aragtaa amba waad aragtay muxuu ahaa madowgii iyo caradii iyo wixii oo gubtay dhuxushan geedo qoyan baa la shida annaga xoogaal baanu nahay ee goodagii wuxuu lahaa geedaha qalalsan maan buraa ka soo jafaa geed qalalsan hor u tegey geed qoyan baa la gooyaa waa la gubaa annaga waxaan goobjoogaanu indhahay u arkeen ninka muxuu ahaa geeliisii irmaanaayeen ee laba caagadooda caanaa intuu ka maalay nirigtii uu caanaha ka soo lisay soo kaxeeyey geedkii ku xidhay gunta dabka sura caanihiina qaaday baan anagu ayaan aragnoo la ogyahay ya geedkii markuu nirigtii arkeygii ku xidhay ayuu jiridiina dab ka gashay caani buu qaatay isagu ya caani yara halkii boontaradii gaadhigii kaymsiray buu qaaday buu geeyey marka dadkana waxay sheegayaan waxba kama jiraan dhuxushan jaad iyo garaaba ayaa lagu cunaa areer ka gaadhaa ma jirtaan waa masiibo gacanta lagu sito waa aafo ku soo biirtay deegaanka iyo dalka Soomaalilandba markaa waxaan leenahay wasaaradda deegaanka wasaaradda xanaanada xoolaha hadday ka mas-uul tahay xoolihii iyo xayawaankii iyo wasaaradda beeraha saddexdaa wasaaradood waxaan ka codsanayaa inay kala saaraan wasaaradda beeraha waxaan ka doonayaa inay beerihii iyo buurihii noo kala saarto waayo buuruhu way oodan yihiin haddaan jaan suyelo waan ina tusayaa buuro oodan oo seera ah ya oo shaqsi ootay wasaaradda waxaan ka codsanayaa beeraha buuraha iyo beeraha inay noo kala saaraan oo dadka loo tilmaamo muxuu ahaa sharcigu uu lahaa haddii kale dowladduba amba qarankuba ninka soo meel ootay dee calaamitir yaa dhaanta maxay ahayd in looga iibiyo oo la yidhaha qofka weliba ku noolow halkaa intaaad oodatay kama bixi kartid ya wasaaradda deegaanka inay deegaanka muxuu ahaa shaqaalo soo samayso xataa hadday weydo maxaa ahayd shaqaalo dhaqaalahay ku samaysa weydo degmooyinka iyo bulshadaba ay wacyigelin ay gacan laga siiyaama doonna wasaaradda xoolahana dayada ka mas-uula muxuu ahaa xoolihii iyo xayawaankii inay ka soo qayb galaan ba doonna iyaguna maxay wacyigelin waxay ka tari karayaan iyo wixii ay nagala qaban karaanba ay ka qabtaan deegaanka kuu sheegay muxuu ahaa calaxaydh ilaa ruqi dhammaan siaasay wada gubanaysaa annagu waxaan isku daynay muxuu ahaa inaan xoogaa ka qabanno dee waddankii wada aragtaan waddankii waddaa laga wada sameeyey dhammaan xaggana loo socdaa lagu haya xaggana loo socdaa ayn gacan naga siiso annagu gaadiid ma hayno booliis ma hayno runtii gaadiid ma hayno inta badan lug xaruntii degmada waxaa ka soo keeyey koob iyo tobanka casho waxaan ku jiray bariga abaaraha dhuxushaasoo dadka kala hadlaynay dadka abuuraha uteen kala hadlaynay wacyigelin noocaasaan ku jiray nasiib wanaag dee idinka suldaan yaa waftigana nasiib wanaag yaan kulanay idinka oo xoogaagayna muxuu ahaa raashinka sideen oo saaka u dambaysay calixaydhaan ku bixinay fursad weyba ay tahay anu xataa gaadhi ma haya moogta inaad halkani soo gaadhsaan adiga muxuu ahaa yaa fursad aad iyo aad qaali ii ah xukuumadda waxaan leenahay muxuu ahaa war deegaanka dee deegaankii wuu naga xoog roonaaday muxuu ahaa dhulka xaaruf baa ku dhacay rifan baa ku dhacay buurihii weliba iyaga halkan buuro kama jiraan haddaan tagna buuraha laftooda ma noolee rifan baa ku dhacay saasoo wada jeexjeexnay dadkii dad wax laga dhaadhicin kara maaha waa dad muxuu ahaa 22 jirka ayaa iyaga dadka u taliya markaa xukuumaddan cusub ee Soomaalilan intan muxuu ahaa dee dhallinyaradii la jaan qaaday lafteeda dad adduunkaba ogma waa dad buurgala duur gala ya oon diinna dhiganin culum kala dhiganin waxbarashadooda ay noqotay dhuxunka iyo dhulka in la raalo marka anagu waxaan leenahay xukuumaddu gacan ha la siiso gaadiid ha la siiso degmada buulis ha la siiso buulis inta la gaadhayo ciidanka qaranka laftiisa ha lanagu caawiyaan leenahay
wadhuxa iyo maxaa dhulka seerayaasha iyo burburka degmada ka dhacaya iyo aafada maxaa dadku gacmooga ku sameysteen si lan looga caawiyo waxaan aad iyo aad uga codsanayna in maxaa lana soo garab joogsado annaguna wixii awooddayda ahaan fiidinno dadkana la wacyigeliyo dee ilaahay baa waxa haye dee geedkan waxba ma taraye waxaa yari ku nool yihiin beera ma leh dhaqaale kale ma hayaan afartan neef ee adhiga iyo xoogaaga yar halahaya buu se u kala badan bay yeelayin wixiina cagay ka wada gubteeno uu sheegay inakaas waa rutii anaa u joogay dee waxaba sheegaya kii ka maalay intuu halkeega ku xidhi geedkana jirida ka shaday marka aada iyo aad baad iyo sultaanka iyo sultaankuna u mahadsan yahay xukuumaddana aada iyo aad baan yaan uga codsanayna inay maxay ahayd inay naga caawiso inaga kaalmayso annaga iyo ummadda u baahanee deegaanka fog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.